وزيرك وسارة قاشانيقة سومالان إنجينير عبدالقاني محمود عاتية فريد أهنا قدوميك وحيقانك قودي دا قبان قابضة يوديار قروو قحوسك مناسبة دا سديدة تومنك مي ويوهليان حملكا ميداه قودي دا سيئيا ورباهين تالله اللي وحانوكاها اللي أهرماء اللحل إله وديار قروو قحوسك مناسبة دا سديدة تومنك مي وحانو الشيقي إن لغا بلابو لبي تومنك همي نمو أوكو بيغان سديدة تومنك مي لباكون إياسادح اللباتنك لجوجيه قودهان بدقلقاق قاديدك إيسيقق لقوشي قبالة إيا دقموين كدالك إيا عاسمة دا سومالان هرقيسا wasiirku waxa kale oo shacabka reer Soomaaliland ugu baaqay in la ilaaliyo amniga guud ee dalka isla markaana wixii khalkhal gelinaya amniga loo soo socodsiyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliland isagoo shacabka ugu baaqay in ay u dabaaldegaan xuska munaasabada 18 May wasiirku waxa uu dhanbaal hambalyaa oo ku aadin xuska munaasabada 18 May u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland iyo guud ahaan ba shacabka reer Soomaaliland wasiirku arrimaha iyo arrimo kale oo la xiriira xuska munaasabada 18 May ka leeyay waxa la isku midaha maanta taariikhdu tahay 17 May 2023 halkan waxa ku sugan xubno ka tirsan gudida qaban qaabada xuska ay 18 May ay ka soo wareegay sanad guurada 2003aad maanta xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland dib loola soo noqday waxaan halkan isku yimaanay gudideedu oo halkan ka mid tahay in wasiirada wasiir ku xigeenka maaliyadda rooda wasiir ku xigeenka beeraha Yurub wasiir ku xigeenkeena arrimaha dibadda Cabdinaasir wasiir bara saako gobolka Muroodjeex inaannu fariin uga soo gudbino dhammaan ummada reer Soomaaliland kuna saabsan xuska si loo adkeyn lahaa nabadgelyada sidii dabaaldegga loo ballaarin lahaa waxaan maanta fariintan aan ugu gudbinaynaa dhammaan ummada reer Soomaaliland min madax ilaa shacab in qabanqaabadu si wanaagsan u socoto in shacabku si wanaagsan isku abaabulay oo aad u dabaaldegayaan oo guri walba ay aad isugu diyaariyeen oo caruur oday haajiyado dhammaan si wanaagsan loo diyaar garoobay dhammaanta waan uga mahadnaqaynaa daanahay gudida si wanaagsan ayay isku abaabuleen waxaana jecelnahay inay sidaasi ka sii badan ay uga sii diyaar garoobaan ilaa intay noo qabsoomiso waxaa la socota inta fariinta mar walba ah tan nabadgelyada dhammaan caruur dumar rag oday in waxaan ogeysiinaynaa mar walba inay amaanka kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliland nabadgelyada oo ay cidii ay u gartaa inaanay ahayn cid aan wada nabadgelyo aan wadin ay arkaan inay mar walba u soo gudbiyaan saliga u dhow amba ma goobta u dhoweyn nabadgelyo ay ka gaarsiin karaan wax weeyaan dalka waa inayna wada ilaalino si qurux badan inay ugu dhacdo 18 May dalku xaalad buu ku jiraa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynayaa sida dalka iyo dadka u difaacayaan Ilaahay baa maalmaha kamid ah idinka abaal mari doona anaguna rag iyo dumar idii haya abaalka ayaanu nahay dhinaciinaan taaganahay mar walba kuwa la ilaawayo ma tiidin intii dhimatana Ilaahay u naxariisto intii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo ciidanka bilayska oo had iyo jeer heegan u ah nabadgelyada iyagana waa u mahadnaqaynaa si wanaagsan oo qurux badan bay wadaan dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay wadaan iyagoo nabadgelyada ka shaqeynaya ay difaaci dalkana ku wada jiraan dhammaan ciidamada dalku gudidu iyadoo isku duuban way idii hambalyeynaysaa ciidamada kala duwan ee dalka waxaan fariinta kale raacinaynaa in maanta caawa markay laba bisho ay tahay 18 ay soo galayso saacaduna tahay 12:00 habeenimo in wixii dhaqdhaqaaq gaadiid ay joogsanayaan dhammaan waxaanay bilaabi doonaan marka dambe maalinta markay tahay 18 maalinimada 12:00 duhurnimo ayay dhaqdhaqaaqu dambe soo noqonayaan inta ka horeysa dhammaan waxay ku amreen ciidamada kala duwan dalku ay ugu horeeyaan bilaysku inaan taasoo saacadood inta u dhaxaysa inaan wax gaadiida aan la ogolayn intii gududeedii soo sheegtay mooyaane